السلام عليكم ورحمة الله وبركاته داود يميل الباتشوكتان كسو دوادا برامج كا دبراني شو تضبعت كان يجي مانا يابو ساسو حارون تمدحتو يدا بنت لان ايان يعني يقلصو هاليا وحانا تضبعت كان انو وريسي كوبان ليا لاننا مدحوينها بنت لان عبدولي محمد علي قاس مدحوين كسو دو انا لهذا الشي سومالي كيف المركي قوه ريسي كسو دو انا لهذا الشي دبراني شو وما سنتهي جامع وانا سولو وين يا وريسي كسو سنة هي مركو ريسي الله هذا سومالي كيف وحان روائنا كويديو مدبا هدا اسبين اسموغين او هلجي فدرال كان صوري سنة لبدين هدا دلكي بحمد شوغنا بوساسو وحنت اعلان لها مركه هوري بل انا وحير نوسو كوبتيت مددي سدح سنة حيت يو وحيابها قبصومي اجن دياشا ان حسوستو او ادواجي اد واحد جيرتي وحا كميدا عيدان عيدان مد ادبها بين اد كوسمينيسيد غسولكا او ادبها بين كوسمينيسيد يا كابياشا دقالها او هرمرينيسيد ما شاء الله ووح وناكسن إجاوة ما سنتهي إن رنتي هدا من دو أسبوعية وحن شو جا مجاز بوساسو وحن وشو جا وحكي غبش هذا أمنك يهرب مرينتا قبل كان ومهم نوعة عاصمة دي كان عسكر بطلان ويه مركينا محوا كنا جادو وحكوا جادو ودول شو جو هرب مرك هذا ينبض هذا ده ولا كم مرمان إن ورنتا مدة سكين دم يسي هرمها أنك هلاي نمخت عسكر وحها رفوم كي إذا ماذا يرفوم كي شقالها يرفهم كعدالة يرفهم كمامل كنقالة هذا مركا وحي أهيد وحي أبيه أن كل السنين دولة نماذا الانستوشن كهيكل كدولة نمو سلو وناتشيو ومركا هسي أديق وناكسن داد كلاسيو هذا كان أقول رفهم كعدالة وكي صورنا ماضي هذا وحنا مقعوني محكمة سنة وأنه ضد عصب كيني ويوسف حاج نور وقدومي هذا كسوق بته خرق سوق بتي وقدوم محكمة السنة برنامج كاس ميل في عمبو مريا ريفوم كنا وردنا ماذا اسبدل بدلنا والو سمية يعني هذا لفت جودو بيشي بكسي أم بقادين وريفوم بدو عميد كنتينو وصوص عوني يوري قص عوني وي ما هو حمال انت بلغ ذا شوك سنة يماها إلى دور النمج جامرتو dad keenno ay helaan ee kisha qaalaha waati aanu dhameystirnay oo waxa hadda aad u socod ka wareysan doonta wasaaradda shaqada iyo shaqaalaha ee wixii la oran jiray dhismihii wasaaradaha qaab dhismeedkii ay naga taageerayeen ee bangiga adduunka hadda waa ay joogeen usbuucan madaxtooyada garowey ay yimaadeen oo joogeen waxayna daba joogeen barnaamijka asaga dhameystirkiisii إنها أداها أدي أحمد إلى سجال هي أدود بي رفوم كاس كاسو دم هذا كوا كلنا وكوس عضا إن شاء الله وأنا أود ما يستلمي إن شاء الله وحاس عطوا كلا شغالين تي بنجا دونك قاعدين يجينا يلا امتحان كجريسي وهاد إن بضلوا كم إذا إيش صور دم هذا أو سجال كا وزير أدود أحمد اللي مستقل قف أيا لقى قاعدتي أو هوش راس إيه نوا إيش صور دم يستلم تي حد دفع عدد اللي بعد بلا جريا إلى اللي حنا قفوا عصوب ولو غريا شرة وبنجوا كورنيان loo qoray wasaaradahaasi capacity-gooda iyo qabadkooda loo kuciyo kor lagu qaado ee arintii ku saabsanayd ee horumarinta ee maamulka dhaqaalaha wala socotaan hadda waxa dhamaad barnaamijka FMIS loo oran jiray oo ahaa qaabkii qaab automatic ah oo nidaam ah oo dakhliga maalintaas oo xarooda iyo kharashka baxayaba ee si joogto ah aan la socon karno ee taas waxay sahlaysaa marka in si joogto ah oo wanaagsan lagu dhaqmo miisaaniyadda barnaamijka aad ay la gargariyay weeye oo dad oo ku dhibtoodeen sababtoo ah uma baranin nidaamka looma baran laakiin dadku way baran doonaan runtii wax badan buuna ka bedelay socodka iyo miisaan ku dhaqanka miisaaniyadda iyo horumarinta dowladda wax badan ka bedelay ka kaliya maalinta waxa ka socda barnaamijka kale oo ah revenue mobilization-ka oo ah sidii kharash kale laga fakarin kor loogu qaadi lahaa dakhliga laftigiisa oo yara bangiga adduunku naga taageerayo waxaa ka jira barnaamijka budgetinka oo isna oo budget reformka oo isna ay bangiga adduunku waday intaas oo dhan wasaaradaha ka socdaan waxyaabaha runtii dowliga ah oo loo aayi doono oo wax badan ka bedeli doona dowladnimadana ayaa ka mid tahay maanta waa bilow laakiin waxaan rabnaa inaan ogaado laba sano kabacdi wax yarba marka meesha ka tagno barnaamijkaas oo dowladda naga dambeysa aysan ku dhibtoon mushaarba la waayey baca luguma dhaqmin waxaas oo dhan in dadku ay laga raysto tan ciidamada runtii meel fiican bay noo marayeen tirkoobkii martaan bilownay kabacdina waxaa dhacday oo dhibta naga soo bartay waxay ahayd dagaal baan ka bixi weynay dagaalkii buurta oo Oktoobar lagu bilowday 2014-kii baa weli socda waanu la tacaalaynaa kii daacish kii shabaab ay nagu soo weerareen
dalka soo weerareen oo dad la socoteen oo kun qof kun shabaab ah ay wadanka dhicin soo galaan oo aan kaga hortaro dad aan maaragtay aad la socoteen bisha maalintii sanadka la soo dhaafay laba jeer oo gaalkacyo laba sano isku xigta oo yana dagaal lagu qabsaday oo shida badan ay ka dhacday waxaas dhan waxa loo sahlay weeyday in aanu dhameystirno booliisku waa dhameystirmay waa la socota reformkiisa waa la sameeyey tababarki waa ay galeen waa dad aad baad ula socotaan laakiin tan milatariga iftaasa xoogaa laga qabsatay oo jirta tan kale oo hadda kaabayaasha dhaqaalaha waaga fooda saareen waxay la tahay markaati ka tihiin dowladdeedu wax kalaba tijaahedu maaha sababta waxa weeye in la fahmaa loo baahay maxaa cabdulla kaabayaasha dhaqaalaha uga hadlayaa wadankaana isbedel imaan mayo shaqo imaan mayso maalgashi imaan mayo shaqo awoos dhalinyarada ma imaanayso haddii aan kaabayaasha dhaqaalaha la dhisin haddaan dekadaha la dhisin haddaan garoomada diyaaradaha aan dhammaystirin haddaan jid la samaynin haddaan dadku biyaherinin haddii dowladnimo ma jirayso gaajada iyo faqriga iyo dhibta lagu jiraana weligeed bay jiraysaa waxaan oo shaqaale iyo mushaharkiisa iyo ciidamo iyo waxa weligood socday 18 sano badan jirtay waa ay jirtay laakiin dameynta kaliya ku joogaynaa weligayo mushahar shaqaalaha la bixiyey mushahar askar baa la bixiyey hay-ad dabeecad ka bacdina hal garoon lama dhisin hal dekad lama ballaarin hal jid lama soo kordhin 18 sano waay marka jidkii yarka ahaa oo burburay oo maxaa sabaran looga tagay iyo dekad yartaa noqosha ahayd maxaa sabaran looga tagay ma wala agfadhiraa 18 sano waa dhisanna صح يا ما تقعد على فكرك ان لا بدل فكرك لا بدل الربا وحب بدل ان قبسن كرنو ايا مودا ان انو غعمها لاابن انو هانديكاب اسك دغينو او عريان اسك دغينو ان قبسن كرنو قبسن كرنا waxa ku sheegay dadkana waa dhib laarinaya airportoyinka kale oo hadda garow dhameystirmay gaalkacyan dhawaan baan bilaabayna burar iyo buuxdana waa bilaabayna runta ku sheegaya jidadka waa wadayna kii gaalkacyo garow waa dhismaya kii baran iyo ceeldaar iyo ceergaabo uu dhismaya waa la socotaa wuu socdaa qandala buurba hadda sida waxa uu umrinayaa waa 70 kilomitir baa noo jirtaa meesha leedahay qandala waxaan qaataa 4 saac in loo si loo tago 24 iyo 4 saac maalin bay qaadanaysaa waay waxaa naga xigta 2 kilomitir oo meel leedahay shimbiraale 2 kilomitir in la buuxiyo badda baa naga xigtaa in ay saacad nagu qaadato inaan ku tagno qandala saasay weligeed ahayd mahaanaysaa weligeed wey waay marka waxaa la rabaa in la fahmo maxaa anagu aanu wadanka haddaan ka tagno in wax fiican uga tagno oo britain ku xasuusto oo wanaagsan la oran karo waxaas la qabtay taataa weeye marka meel fiican bayna marayaan dhammaantood waan rajaynayaa inay dhammaystirmaan haddii ilaahay yiraahdo in arrinta in aad dadku marka ay dowladdaada ka hadlaan ama dowladaha maamulada ka hadlaan sideedaba waxay eegaan isbedelada lagu sameeyo wasiirada iyo goorma wasiiraha la isu bedelayaayo goorma marka arrinta aan u baahanahay inaan ogaado waxa weeye wax qorshe ma jira oo aad ciidamada iyo saraakiisha isku bedelaysid amnigana number 1 bay u yihiin tan aad u timid adiga la hadashay oo ah shaqa dowladda iyo isku shaandhaynta iyo horta dowladda suuqa lagama xukumo ma fahamtay haddii fadhi kudiryada lagu bedelaya wasiirada dowladaba ma jirteenba yaa bedelku wuxuu ku imaanayaa qofku ama shaqa qaban waayo ama shaqadiisi gudan waayo ama hadhigkaa noqdo waxa oranaya dowladda waxa u baahan mar walba in cusboonaysiin iyo dardargelin iyo dowladda waxa u baahan tahay waxa la yidhaahdo social memory ya dowladda federaalka waxaan ku aqoon jirnay in ra-iisul wasaar kasta uu hal sano jiro markuu tagaana wasiiradu la tagaan dokumentiga la tagaan kombuyuutarada la tagaan haddana ayaa dibha loo bilaabo waxaa loo baahanyahay continue taa la rabaa wasiirku hadduu joogtayn wasiirku hadduu shaqaynayo 5 sano uu joogaa fiican ma fahamtay sababta waxa weeye dawaab institutional member dhismayo weeye kabacdan waxa laga dhaxla berito laakiin kii aan shaqaynay dabcan dadka lagu rarajiyo waa waajib wafadu shaqeyn dama shaqeynayo shaqaysu gadan waayo cidna fiiri mas-uuliyaddu anigu waxta madaxweyne ahaadee right ma xuquuq ma waa privilege aniga ina madaxweyne noqdo wax isiiyey dadka puntland ba isiiyey waxaanu xaq u leeyahay ma wasiirku wasiirnimada xaq uma laha qabiilkiisuna xaq uma laha reerna xaq uma laha qofna xaq uma laha waa wax loo waa privilege dadku ay siiyeen dadka puntland ay ogolaadeen inuu ugu shaqeeyo hadduu gudan waayo uu tagaya simple waa gartay laakiin taas waxa la micna tahay marka waxa weeye sida wax loo sheego iyo sida ay wax u jiraan ma noqoto mar walba arrinta saraakiisha ka waran ciidamada maxaa isbedel lagu sameeyay waa hadda mushkilad waa kuu sheegado dagaal miyaana ka baxnayba
maalintaa nimid october ilaa dagaal baan ku jirnaa moqtay sal muugil ofartay in askari iyo sarkaal oo furin ka soo baxay reform lagu sameynaya waxa weeye shadadeed ay leedahay laakiin dee markii sal muugil loo fariisto oo reform ciidan oo yaani waxa ka muhiimsan sarkaalka waxa ka muhiimsan in yaani isbeddel ciidanka laftigiisa tabarkooda akhlaaqdooda aadaabtooda iyo qalabkooda agabkooda wax badan laga bedelo kabacdad sarkaal ku haboon loo dhiibo laakiin da waxay u baahan tahay waqti waxay u baahan tahay inaan bal xataa maananaso xataa bil ma nasano ogtay sarkaal askarteenu ma nastaan marka dagaal joogta ay ku jiraan laakiin waqtigeeda insha Allah nidaamka dimuqraadiyadda maxaa kaaga qorshaysan iyo xisaabti runtii barnaamijkaas wax eeda hore u bilowno rasabdara ma dhicin oo waxa weeye hadda dhawaan baan bilowray hal sano ka hor bishii February sanadkii la soo dhaafay ayaanu hawshaas bilownay meel fiican bay maraysaa markii u dambeysay guddigu yimaad halkan ay ugu yimaadeen waxaana ii sheegeen in ay furayaan waataan daah furnay shaqooyinka qaabka wax u dhacayaan schedule-koodii waata ay noo sheegeen hadda dhawaan waxay ku iclaaminayaan in xisaabti siyaasiga ahayd la furi doono oo dadku ay marka ay furan karaan xisaabtooda siyaasiga ahayd inay ku dhawaaqi doonaan ayay ii sheegeen barnaamijkaasi marka waa uu socdaa in badanoo yacni dadkii nagala shaqeynayay oo barnaamijkoodu wuxuu u baahan yahay dowladda keliya maahane waxaan u baahannahay inaan helno dad hawshaan yaqaana oo u tababaran oo ka shaqeyn kara taas waxay keenaysa markaan u baahanno taageero dadka daneeya dimuqraadiyiinta wayna jiraan dad badan oo saaxiibadeen oo daneeya oo dowlada ka mid yihiin dowlada Sweden dowlada Switzerland maxaa lahaadaa EU-da dadwana waxaa jira howlahaas aad aan uga wada hadalay sida ay nooga taageeri lahayn laakiin qeybta ku aadana dowlada Puntland waa hadda xafiiska in la dhiso in iska shaqadii la sameeyo in barnaamijkii xisaabta la furo بنفع بمرسى وانا سعدت بعدين وحاسو كيسان بيحتاجين عن سبورت مشكلة مرة هي ويسكى ما عندهم تلاقي أنا وينا موجودين على ربع إن أنا وأردت أن كميت نكت نكون هاي ربعتان نبو وتشرو نجات نبنا نجات هاي السنة هي وحاسك شيء كشكو هذا رأفك بركيسة إن دول دم موجودين على ربع marka taas weey sawta hadda aan leenahay shaqo bilaaba anaga isku tashanayna hadda hadii noo yimaadaan la taageer alxamdulillah hadii kale loo dhutinaya ma loo oranayo barnaamijku waa dhicsoomi marka ajendahaaga adiga waxa weeye sidii nidaamka xisaabtan u hirgelin lahaa isugu dayi lahayd hal cod iyo hal qof in hadii ay waqtiga ina harsan u dheeda hadii waxba suuroobi waayaan ma doorbidaysaa Puntland wan fudud hadii ka dhici weydo doorashadii dadbaneed waagii halka ka dhacday Soomaaliya oo kale way ficilaan lahayd horta wax ka duwan lixda wax ka duwan in la sameeyo dadku diyaar buu waa la qaban karaa waana buu jeedada la sameyn karo ma fahamtay taasi wax la mid ah waa isku day karnaa hadda reer Puntland dhahay hadda halka u dambeeyay noqoto hadda ka dambeeyay noqoto oo wax kale ay suurtooba kari waayaan dabcan waa ay noqonaysaa laakiin waxa rabnaa look waxa fiican processkaasi inuu horta bilowdo cid kale hadday doonto dhamaystiri karta berito laakiin inuu meel fiican marayo oo uusan dhicisoobin ayaa muhiim noo ah haddii loo baahdo marka qaabkii hore oo lixda qaab ka duwana ta waxa weeye waa tashi dowlad ahaan iyo baarlamaan ahaan inaan dib inta isugu laabano niraaro ya xaggee see yeelina ya marka wax tala dambe u baahan weeye adiga cabdiwali ahaan marka ma rabtaa mar kale inaad soo laabato masraxanta hadda kahor saddex jeer baan ku weydiiyey su-aashaas iska halku as jawaabay siisa jawaabtan hadda jawaabta ku siyaadana ku siinaya isla iyadii wey waxay ii sheegtay inaadan rabin inaad soo laabatid madaxweyne arrinta siyaasadda aan u imanaynaa doorasho ayaa dalka ka dhacday isbeddel baa ka dhacay madaxweyne farmaajo oo horena aad u soo wada shaqeyseen oo marna aad wasiirkiisii ahayd qorsheynta markii dambena aad ra-iisul wasaare noqoteen aad bedeshay ayaa madaxweyne dalkii ka noqday doorashadu way iska saaxiiba badneyd marba nooc bay u socotay laakiin ugu dambeyn natiijada waysay tahay waa aragna dowladdaada iyo dowladdaas maxaad sidee wada dhinaca wada shaqeynta iyo maxaad idinka diyaara madaxa farmaajo waa saaxiibkay haddaan wada hadleyn inta aad kuu soo gelin marka waan leeyahay inuu yahay meeshaa ninka ku haboon hadda yimid waana wada shaqeynaynaa aniga wada shaqeyn dhab ah oo wanaagsan oo saaxiibtinimo oo dhow ayaan la yeelanaynaa dowladdaas hadda ayaga dhanka wax kale ka imaan laakiin mana rajaynayo waan la shaqeynaynaa xasan khayra sidoo kale waa nin la yiraaho wanaagsan oo mutacalima isnaad laftigiisa aanu saaxiib nahay
marka dawladdu waxa kar jeeyayna isbeddelka waxa muhiim ah isbeddelka loo baahra oo su'aaladu filaysay soo dhaweynta aragtida meelba laga mashxaraday oo gudaha dabadba in ka dhabeeyaan expectation dadku aad buu sareeya waxa laga filayaana aad bay u badan yihiin dabcan waxa rajaynaya challenges badan baa jiri doona wadanku wadan iska dhib isaga jira weeye iska dhibaataysan marka laakiin waxaan rabaa inay nidaam wanaag la yimaadaan إخلاصنا لي ما دان دلالنا ورجالنا مركانو ولا شغيل نديار بعون هين لانو شغيلنا لصور السو كابينة في عنو ونكسن ذلك هي ذكرنا وشقيه مركا أنا وقعون فر مقصود ويننا إن واجي خرائط كأد سياسة دون نقضية وحي أمي سنين هدي لسكون عايز سياسيين تقول لسكون عن هدي بين لسه شيء جو سياسيين تقول بين لسه شيء عن هدي لك الأمي بحية ذلك الأمي بحية إني سياسيين تكريهين إن لكن مدحوين فرماتشو واحد مدى إن عن سياسيين ميل تكتئي برلمان وذا يال كينين يعدى إن الدوران لكن إلا دتك شعبك شعبك يوحد سوق حيران توس إسقي عن قبضها ماشى إيمان كرنا ووحد لقف ليه أو أدو صحرية أو دتك إن نوات غنا أد هدا واحد يردري ما ويس بدلي كرنا إن أرمها أقومهم سووا حكم إذا دستور كا دمستر كيسة وذا شقين تمام الجبل هذي هذا إن dadka oo loo diyaariyo laba hal qof iyo hal cod waxyaabo noocaas caqabada ugu badan hortaagan in taladaada maxay kula tahay bad oran lahayd baa loo baahan yahay Soomaaliya inay sameeyso xilligan isbeddelkan iyada ka faa'iideysanayso horta dadka shacabka ah dadka wax ku maya shacabka ma madaxweyne farmaajo cid la rabo inuu xir dhaw la yeeso la shaqeeyahay waa baarlamaanka aqal sare iyo aqal hoos labadaba inuu xir dhaw la leeyahay la rabaa madaxweyne oo shacabka isku xiraya waa fiican tahay laakiin ta shaqada dawladnimo cidda dhexmareysa oo baahdaas dastuurkaad ka hadlaysid cidda sameynaysa oo gudbinaysa oo reformka sameynaysa oo dhameystiraysa waa baarlamaankii gudeedisa weeye sidoo kale cidda oo dawladdu ay wada shaqaan dhaw la yeelanaysa waa dadka stakeholderska ugu horeeyaan baabul goboleedyadu ay ugu horeeyaan weeye waxa la wada shaqeynaya dawladda laga wada shaqeynaya kuwa weeye marka dawladdu inay xiro dhow la yeelato laamaheeda kale sharci dejinta maxkamadaha iyo cadaaladda iyo executive branch-geeda dawladdu waxa weeye saddexda branch weeye waaweyn weeye waxa weeye waa sharci dejintii maxkamadihii iyo fulintii inay xiro dhow leeyihiin wada shaqeyn leeyihiin aad bay muhiim u tahay waan ku talinayaa shaqooyinka laga rabo dawladda kale ma waa badan yihiin waxa ugu horeysa waxa weeye dawladdii badan oo joogtaa kamid ah shacab haysta waxa ku horeeyay dalkii la xoreeyo horta hore cadaw wadankii jooga in la xoreeyo in la xasiliyo in maamuladii wixii ka dhiman la dhameystiro inkastoo haddii maamuladii xunka uu ka yihiin la horumariyo in dadkii loo adeego loo khidmeeyo oo serviskii la deliver gareeyo in dastuurka la dhameystiro qabyadaha oo si wanaagsan oo garan karta ayo dastuurada baarlamaanka tu soo malbalookeeyay la asciriya ma jiray wuxuu baahan yahay afti dadweyne oo meel walba la geeyo goboladii iyo dowlad goboladeedii in marka tirkoob la soo biyo ka bacdi baa la gaarayaa marka hal cod iyo hal qof dadka hadii register gareysnayn la aqoon cidda codeynaysa xageeba ka codeynayaan waxaas una waa hawl badan umarayna bay afar sano in waxa lagu dhameystiri karo laakiin waxaan rabaa inay buuqato dadaalkaasi inuu jiro oo la sameynayo si dadku qawadiin dadan dhiraan hadda intaas una waa dhameystiraynaa personal delivery garen waayo la sameyn waayo de waxaan qor dowladda dib ugu soo laabanaysaa marka waxaas una hawla sugaya weeye saa kuu sheegayna aad tilmaantay dadku aad bay rajadoodu iyo expectationkoodu u sareeya marka inaysan qowdin dawladda delivery-geeda waa lagama marmaan laakiin challenges waa badan yihiin marka qaar qodob ila soo dhambriyo oo la ogaado ninka siyaasiga wax u qaban karaa wax very limited away bukratay wax kasta aba match ugu wax la yiraahdo oo soo wada ul u haysto oo leeyahay kun fiyo kun meesha ma jirto ma fahamti wax badan ba ilaahay ku xiran iyo wax la dabcay Soomaaliya iyo dadkeedaba marka laakiin dadaal inuu muujiyo niyad wanaagna waa jira dhankiisa madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha een dadaalka kulli ilaah karnayaan u maleeynayo marka uu duceynayna in madaxweynaha waxa uu ka hadlay waxa uu la kulmay Saudiiga waxa uu kala hadlay arrinta dekada berbera oo arin aad Soomaali oo dhan u hadalaysa xarun ciidan oo Imaaraadku rabo inuu berbera ka sameysto waxaan ognahay dekada boosaaso in Imaaraadku uu rabo inuu idin horumariyo hadda ka hor xitaa aad balaarinteeda ka hadasheen ma jiraan wax xarumo ciidan oo Imaaraadku idin la hadlay in Puntland ka sameysta bada
دول الإمارات كاهي وحنا قطع غيرتها تبارك يو أيضا كان بده بي ام بي اف ته وحقر صورنا ما لكن سلق ملتري او امارات لي هي او بلده كشره اما نغلاها لحظي اما انو هذاك بعد ان رجعنا ما اجره arimaha gudaha ee Puntland ee waxa ugu weyn ee aad loo hadalay maalo ugu dambeeyay oo dawladdu ay ka hadashay oo wasiirka maaliyadda uu ka hadlay waa mushaaraadka ciidamada dadka marka gudaha dawladda ku jirtid dadka banaanka jooga waxay rabaan wax sheegi kara laakiin marka adiga gudaha ku jirtid adiga tahay inaad sheegtid wixii sidii cadeysay sidii wax u jiraan wasaaradda maaliyadda way ka hadashay madaxweyne maxay tahay waxaan soo noqnoqdaa ee mar walba mushaar baan bixiyay iyo lama bixin horta dawladda Puntland Cabdiweli dawlad dadka u dhibreeyay wasiirka oo naxariisata oo aan shida badnayn askar hadda si aan nabad saraakiil hadda siyaasiin iska noqdeen waa jiraan oo hadda aan ahayn sarkaalnimo dhaqanka sarkaalnimo aan lahayn hadda dhaqan siyaasi yeeshay laakiin wasaaradda maaliyadda waa ka hadashay ciidanka hadda ka hadlayseen oo shidada suubiyay wasiirka maaliyadda ka hadlay anuu inta hadda ka badan oran bay wasaaradda maaliyadda kala xariiraysaa wixii mushaaraado ay sheeganayaan haddii wax ka maqan yihiin aanu soo aan u maleeyin wax ka maqan yihiin taa iyaga ka jawaabaya laakiin sideedaba horta dawladda aan deficit ku jira adduunka ma jirto run baa la rabaa ma fahamtay dawladda Mareykanka oo anagu aanu adduunka ugu dhaqaalaha badan ugu weyn adduunka deynta lagu leeyahay waxay ka badan tahay 20 trillion oo dollar 20 trillion dollars billion ma trillion dollars dawladda adduunka ugu weyn ugu dhaqaalaha badan weeye annaga dhaqaalaha soo galay xogaa yar riga iyo dadka deerta dhuqashada oo mararka qaar kood baa cidaha waxba aysan imaanin oo dabeysa kacayaan oo shirkadu badan tahay oo xagaale way wax arheynaa laakiin waxa ku dadaala priority ciidan ku ruuxno yanaga priority markasta jooga ka hawlgal waxa aan siinaa 170 ayaga ku baxaanba ama si toos ah ugu baxaan ama si dadban ugu baxaan waataan ka hadlayay oo hal dagaal oo gasho kharashka ugu baxaya ahay wuxuu la mid yahay 10 bilood oo aad mushaar bixin karin sababta waxa weeye rasaasta iyo shidaalka iyo baabuurta iyo qoryaha iyo maxaa la yiraahdaa iyo saadka iyo raashinka iyo dayactirka waad garan kartaa waa very costly away marka waxa ku talagalaysa kugu soo baxaya ma oo aad ku talagalayso si qorshaysatay oo budgetka lagu jiray ma aysan ahayn marka mararka qaarkood way dhacaysaa wayna dhacdaa in kharashka iyo dakhliga iskeeni waayaan laakiin in badan waxaa looga baahan wasaaradda maaliyadda laga rabaa anaga la karaba waxa weeye inaan ku dadaalo inaan kharashkana beexaabino yareyno ila dhaqaale oo cusubna la abuur xiyaab hadaan u ordayno oo meelba u tageyno oo maalgashi u raadinayno oo wayn dakhliga soo galo oo kheyraadkana dabiiciga naga soo galo inaan budget support aan helo dawladaha qaarkood ka helo haddii suurtagal tahay waxyaaba aan u orday anugu halba meelba u tagayo oo dirulba aan u jeerayno intaas weeye safarkaaga media aadka uga muuqday oo la hadalhayo waa arrintaas la xiriiraa safarka dahra u sheegayo Cabdiweli xisan uma qabo diyaarada uu raacay hotel seexdo dadka xaq in badan ba hotel seexay in badan diyaarada uu raacay laakiin waxa u baahan tahay waa shaqo iyo waxa soconaa waxaan sameynayaa waa shaqo hadda dil loogu eeday leeyahay maxaa uu socdaa oo wuxuu raadinayaa hadda taas kuma shaqeyn karno dadka warka hadalka wada dadka maaragtay media warkiisa baran oo sena ka tirsan waxa ay dadka jooga kugu xasuustaan inaad maalintii aad doorashada ku jirtay aad ka sheegtay inay ku ahayd halbowle oo lala haagay hadalla halka ka tiri oo sidii u dhaqan sida u tiri u dhaqan galay waxa kamid ah in lagu doortay oo tiri baran iyo 8 January baran baa ka jawaabisay budlaanay baran hadana 3 sano xilka haysa baran wali ma tagin inkastoo meesha xogaa ay ka socoto arrin la xiriirta jaamacadda horumarkeedii iyo wadada ay dadkaasi ku mashquulsan yihiin waxayna og yihiin inaad u degtay dhinaca bariga maxaa kaaga qorsheysanaya barana waa tagaya si waqti loo wali baa tagi doona insha Allah laakiin waxa muhiima dadka in anigu markaa meesha tagay laba arimood waa ku soo arkay markaan tagay barana ku xasuustaa mid waxay ahayd jidka dheer oo arkay sida uu xubaa dhowrteena waa sheegay oo nin aanu saaxiibnimo markay la socday ayaa weydiiyey rebarameeda waqtiga baran ugu dambeysay wuxuuna ii sheegay in hal sano uusan tegin
sababta markaan weydiiyana wuxuu yidhi jidkaas ayaan wadnaha siin waayo mar walba boosasuna degan yahay. Waxyaabihii aan yani nagu dhaliyay ka mid ahayd inaanu bilowno wadadan cildaahir argaabo ma fahmti waa wax ka yimid anigu experience-kii markaan tagaya baran aan ku soo arkay bikaan waxa weeye jidka loo qaado baran waligii mana aqoon mana garanayn isu og yahay inuu jid cadday yahay inuu wadadii ayaa waxa wada aad u dhib badan. Midda labaad waxa markaan tagay inaan soo booqday meesha biyaha laga cabo riyada biyo caba waa baran maxaa yaa biyo la huba biyo la huba biyo waa baran oo ah ceel dac ah xataa xayawaanka iska cabi karin markaa aragtay biyaha meesha yaalay waxay ahayd dadkaasi marka ballanqaad ku horreeyay ahayd inaan ceelka u horreeya ka sameyno baran waana ka soo bidna waana u socdaa jaamacaddii baa socota mashaariic kale oo badan oo waxaa jira ka socda gobolka waxaan umaleeya hadda looma dhexaynin baran ceel biyood u dhexeeya ma jira baran iyo meesha la yiraahdo iyo ceel daahir miyuu jiray haddana waxa weye ceelkii kale waxaa laga soo beeyey meesha laada cawsana waa garanaysaa cawsana ha marka waxaa leedahay idinkana waa idin soo socdaa marka dee horumarkiina waa gaaray oo horumarka u fiican dhulku ka socda ka mid tahay booqashadeedana waa imaan doonta insha allah arinta caburinta warbaahinta iyo shaqsiyaadka hadla fikrad xulkooda aad bay dadka uga hadlayaan hadda weliba toddobaadkan university tv baa la xiray oo dowladdu xirtay ninama doona magaalada ku xiran taasi aad bay dadku u hadalhayaan madaxweyne marka arintaas ma wax dowladda lagu soo xadgudbayba mise waa arrimay dowladdu tension kale ku dejinaysa horta nabadoona ka aro hadda ka hadlay hadda hore uga hadlay war dambe ka waranbay hadda kula laabashada sumcada badan soo binayso fikradda iyo caburinta arin dhamaad universal tv irrtiba waxay wadaahi waa in saaxiib ma dad kale isku dara weeye iyo kicin bulsho waxaan rabaa marka wariyuhu dee anagu cidna ma ceyrsano mana raasanayno waxaa doonaan bayna ku hadlaa waxaa doonaan bayna qoraan laakiin waxaan rabaa wuxuu inay tahay qofku moogtahay xor iskama ah wuxuu doona inuu sabiyo wariyuhu ku hadlo oo kabacdana uu kaarka wariyaha isticmaalaya wariyahana waxaan doonaan ku hadlaya adduunka waa la isdacweeya waa la isu gareeya maxkamadaa laysla aadaa marka anagu wixii ka baxsan khalkhal abuurid iyo shido in la dhaliyo oo kale fikirkiisa u hadlo maal bay hadlaan dadku xorriyadda fikrada ka hadlaan dowladda la dhaliyla cidda marka hadlayso dowladda wax u sheegaysa oo mucaaradna wax ugu sheegaysa dowladda waxba kama qabto fahmta waa loo sheegi karaa waa lala hadli karaa laakiin dee markii khalkhal yani iyo instability rabta inaad waddanka ka soo biso dataa la yeeli mayo maogtaha waddanku sharci iyo nidaam buu leeyahay marka aniguna waxaan u malaynayaa dowlada naga horreeyaa jiray oo aad la soo shaqayseen da-da waqtigaas jirtay marka idinka laftiina qiyaasi kartaan shalay xoriyaddu saxaafaddu si aaday maanta say tahay arrin kalea jirta madaxweyne oo aada hadda ummadda soomaaliyeed u saameysay waa abaarta abaarta waxay maraysaa hadda sida ra-iisul wasaaruhu habeen hore ku dhawaaqay 48 saac gudahood in 110 qof ay ugu dhintaan bay iyo bakool meelaha qaar waxaa ka dilaacay xanuuno faafa xilliga macaluusha dowladdu guddi bay u saartay heer qarana idinku guddi baad leedihiin heer puntland madaxweyne marka dadaalka arintaas iyo dadka maxaad ka oranaysa walaalkay horta waxa weeye abaarta ilaah baa keenay ilaah baa naga saari kara ilaah baan u baryayna ummadda soomaaliyeed markastay joogaanba inuu abaarta naga dulqaado laakiin dee wax kale oo hadda oran karnaa ma jirta waa dadaal na dadaalo dowladduna dadaasho federaalka ahi waa rajeynayaa inay dadaalkaas ay hayso anada hadda guddiyaan leenahay mid culumaan leenahay mid dowladeed baa jira dadaalkuna wuu socdaa malba waa laga hadlayaa biyo dhaamin baan ka hadlaynaa raashin qaybin baan ka hadlaynaa maaha inaanaan shaqada dowliga socoto laftigeeda iyadoon la dayacaynin haddana dadaalka wax ka qabashada abaarta aada buu u socdaa mudlan uga socdaa meel walba waa ka socdaa lacagtii musharaxiinta laga qaaday puntland qayb baa kusoo aartay midiin soo gaarsiiyeen mada waxa lacag ahoo lasoo gaartay aan ahay 150,000 oo musharaxiinta laga qaaday ma garanay lacagtaas anaga kule waxaan soo gaaraan ku yiri 150,000 oo dowladda kufeerak naga soo gaartay waxa abaarta ku saabsan 150,000 kumana soo gaartay wax kaloo naga soo gaaray ma jiraan madaxweyne hadda boosaasaad joogtaa oo dabcan arrimo amniga gobolka iyo horumarkiisa aad u joogtid arrintaasi maxaa kaaga qabsoomay hadda odayaasha shalay waa la kulantay marka arrinta amniga bari maxaa kaaga soo baxay inta jirta waxaan ku sheegay magaaladan hadda dhowr hadda labo usbuuc in ka badan hadda aan ku nagaanay oo degan joogaa muhiimadda ay noolahay weeye boosaaso magaalo muhiim weeye xaasimada ganacsiga puntland weeye waana gobolka dhanba siisa maaha boosa kaliya marka wax badan baa hagaagay oo dowlad joogaa
maalintan waxa suustaa dambil gudaheed ba saddex sarkaal ay dhinteen kabacdina da wax weyn oo ka dhacayo magaalada badan ma haysa jiraan dee in la dul taagnaado oo laga warqabo oo wixii isbeddel oo samayn karaan ka soo bino dhanka amniga waa wax dee waa lagama maarmaan magaalada hadda way fiican tahay shida badan kama jirto laakiin weli dee farqabada faanoola waxa weeye barnaamijku waa wadaynaa waa dul joogaynaa waana ka shaqeynaynaa muhiimadda ay leedahay magaalada waa siinaynaa insha Allah taas lama micna aha inaad rabtid inaad waqtiga oo dhan halka joogtid intaa kaaga hartay waa inaad shaqadan qabatid kadibna shaqadaada wadatid dabcan dee horta magaaladani waa magaalo muhiim ah intaad joogo xataa mararka qaarkood wadanku garowa kaliya maahane meelo kale badan baa la tegayaa dalka oo lagu shaqeynayaayo madaxweynu tegayaayo ayaan joogayaayo waxa weeye dabcan dowladnimada ka mid tahay in leen la socdo oo dadka laga warqabo oo aad ba umahadsantahay madaxweynaha Puntland Cabdiweli Maxamed Cali Gaas weeye oo aan xafiiskiisa kusoo booqday oo iga waramayay u waramayay barnaamijka Dabarani Show iyo Somali Cable TV intaan barnaamijkana kala ku kulmi doono waa Jaamac Dabarani iyo Cumar Dheer iyo Cabdicasiis Geelle iyo Sakariya Khaliif iyo dhammaan kooxdii ka shaqaysay wareysigan inuu qabsoomo oo idin leh.